Bakkal is your number one choice for all your money transfer needs around the world. Bari Arir, Bilang Idogal, Bushu Somaliyeed, Bishari Singwede Bilkhair Ilaha. Bilkhair. Irki Birayay, Hurushay Baruday, Biyogi Shaneng, Bari Ilai Ursa, Bilit Ibadi, Bolya Ilai Wabshila, Bushu Tim Buktai, Bahedi Adaboli, Bakkal Halad, Hawala Dainoa, Bakkala Lokuhele. Bushay Mugatin. Baranjiyaasha adduunka buuqo waa iska iyiina. Baasidii berbere taalo bay dhowr qosiye. Baasa malka saaradayo Bakkal amaano waaye bulshooyinka Soomaaliyeed Bakkal Mugatin. Bakkal is your number one choice for all your money transfer needs around the world. Bakkal amin waha bulshooyinka Soomaaliyeed Bakkal Mugatin. Bakkal Express.